haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarokan beelka furo oo daawo wararkii u dambeeyey madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa lagu eedeeyey inay dembi culus ay ka galeen maamulka galmudug iyo boqolaalka kun ee soomaalida halkaas ku dhaqan si kastaba ha ahaatee waxaa mas-uul ka ah inay galmudug maanta yeelato saddex madaxweyne isla markaasina qoryaha ay isku haystaan sidaasi waxaa yidhi xildhibaan cabdiraxmaan odawa ah oo isla markaasina ah wasiirkii hore arrimaha gudaha ee maxalligii xasan sheekh maxamuud ayaa iminka afka soo goostay sidoo kale maraykanka oo warcad ka soo saartay doorashadii maanta ka dhacday galmudug qodobba xasaasi aadan yahaynaad daawada nala joogo subscribe saar calansida media xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odawa oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka soomaaliya sidoo kalena kamid ah musharixiinta ugu cadcad ee isdiiwaangelintii diiday ee galmudug ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono xalinta galmudugyada badan isla markaasina ay abaabuleen xayan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in dowladda soomaaliya ay deegaanada galmudug ka abuurtay galmudug badan isla markaasina iska soo horjeeda waxaana maanta uu sheegay in galmudug ay ku suntan tahay taabagelinta kala qaybsanaanta iyo kala irdhowga bulshada reer galmudug isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya ugu horreya madaxweyne farmaajo sab uu tahay maanta qoryaha ayaa laysku haystaa waxaa macquula in lays dagaalo lays dilo lays naco saddex madaxweyne saddex guddoomiye baarlamaan iyo saddex madaxweyne ku-xigeen ayaa halkaasi ka dhalatay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayuu ku eedeeyey inay sabab u yihiin in galmudug ay yeelato saddex madaxweyne waxaana uu kulan kula dhis wuxuu yidhi waxaana kulan lagu dhisaayo galmudug mid ah oo ugu yeeray waxgaradka odayaasha dhaqanka ee saamileyda siyaasadda reer galmudug ninkan oo iminka ku baaqaya inuu mar kale la dhisayo mid lagu midaysan yahay taasina ay noqonayso haddii ay suuro gasho ama qodobada kuwan kalena ay jiraan ay yeelanayso afar madaxweyne haddaba qoraalkii oo sida rasmiga usoo dhigay waxaa kamid ahaa wuxuu yidhi waxa aan qayb ka noqon doonaa xalinta galmudugyada badan oo ay abuurtay dowladda federaalka soomaaliya ugu horreya madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali khayre maanta waxay dowlad goboleedyada galmudug ugu suntan tahay oo yidhi maalinta taabagelinta kala qaybsanaanta iyo kala irdhowga bulshada galmudug ee aad isku naceen madaxweyne saddexaad ayay dowladda federaalka soomaaliya ahayd magacowda caasimada dhuusamareeb isla markaasina ninkaasi u ah qoorqoor ayay iminka soo taagtay in galmudug yeelato saddex madaxweyne waxaa mas-uuliyaddaasi iska leh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyo xasan cali khayre sida la wada ogsoon yahay labadan mas-uul waxay muddo sanad ku dhow ay ka shaqaynayaan in galmudug ay ka samaystaan maamul ay gacantooda ku samaysteen isla markaasina jeebka ugu jiro wuxuu yidhi waxaan dhammaan waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo saamileyda siyaasadeed ee reer galmudug iyo saddexda garab ee hadda saakay galmudug ay u qaybsantay inaan isugu nimaadno sidii hal maamul loo dhisi lahaa isla markaasna lagu midaysan yahay mar walba waxaan u taaganahay oo yidhi u taagnaa doonaa halhayskaygii ahaa waxaan ahay galmudug mid ah aan samaynayaa si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan odawa ayaa iminka dhagta dhiigga u daray madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre asigoona sheegay wixii ka yimaada in halkaasi ay dusha u ridan doonaan labadaasi mas-uul dhinaca kale maraykanka oo qoorqoor u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha galmudug taasi ayaana dad badan ay ka keeneen saf sida ugu horreeya cabdiraxmaan cabdishakuur iyo siyaasiyiin badan ayaa waxa ay dhaheen maraykanka haddii uu taageeray doorashadii maanta ka dhacday qoorqoor lagu doortay inay meeshaasi tahay maraykanka naftigiisa inuu cadaalad xumada iyo dhibaatada ka socota galmudug oo safka yahay safiirka dowladda maraykanka u fadhiya magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ambassador yamamuto ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa barteeda twitterka kusoo qortay in geedi socodka siyaasadeed ee galmudug uu yahay bilowga geedi socodka dib u heshiisiinta sal ballaaran wuxuu yidhi geedi socodka siyaasadeed ee galmudug ayaa bilowgii geedi socodka dib u heshiisiinta sal ballaaran ambassador yamuto wuxuu ugu baaqay qof walba inuu ku biiro wadahadalada nabadeed isla markaana laga fogaado qalalaasaha ayuu yidhi warka kasoo baxay safaaradda maraykanka ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in safaaradda si dhow ula socoto hanaanka doorashada galmudug isla markaane ay soo dhaweynayso madaxweynaha iyo maamulka galmudug sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka maraykanka ee soomaaliya ambassador yamuto u hambalyeyn u diray madaxweynaha cusub ee galmudug oo loo doortay mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor taasi oo muujinaysa inuu maraykanka aqoonsaday doorashadii maanta ka dhacday dhuusamareeb ee maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa kusoo baxay wareegii koowaad ee doorashada madaxweynaha maamulka galmudug waxa uuna helay 66 cod halka
kii labaad uu helay 77 cod ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi gaari oo qorqor ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka galmudug ayaa waxa la tartamay musharaxiinta kala ah cabdiraxmaan axmed sabriye cabdi axmed shire أحمد شير محمد فلقلي أحمد عبد الله سمتر هذا قرال كي إنجليز كو سعودي أيا إمن كسيرة أقرناي أيضو أف صومالي أه جيد سعود كسياسة ديك المدقوة بلوغة جيد سعود كديب وهشي سين تسال بلارن أمباسطوريا موت وحو أغا باقا يا خف والبا إنو كبير وده هذا لذا نبضيت كفوغا يدو قلالاسها حنباليو أيا الله يحي مدحوينها عصوب إلا دورتي أحمد خورخور هذا وإن أندير دسارنا أيو يري mudnaanta koobaad ee amniga Soomaaliya sidaasi waxa yiri safiirka ugu gaaban safiirada Muqdisho jooga ee Yamamoto ee Mareykanka dhinaca kale wasaaradda gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya hadda war saxaafadeed soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta ayaa qoraal ay soo saartay maanta sheegtay doorashada maanta ka dhacday magaalada Duusamareeb ee madaxweynaha lagu doortay Axmed Cabdi Kaari qorqor ee dawladda filla Soomaaliya ay wadato warsaxaafadka ayaa sidan u qornaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ayaa bogaadinaysa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ee ka qabsoontay dawlad goboleedka galmudug oo maanta ay taariikhdu tahay 2 bisha Febraayo 2020 madaxweynaha cusub mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub mudane Cali Daahir Cabdi ee dawlad goboleedka galmudug oo ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Duusamareeb ayaa wasaaraddu u hambalyeysay arrintaasi wasaaradda ayaa u rajaynaysa shacabka iyo maamulka cusub ee galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay ku wada jiraan waxaa la yiri horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan dowlad goboleedka galmudug iyo shacabka dhammaantood inta wada degan galmudug wasaaraddu waxay ay si mugl weyn u bogaadinaysaa go'aankii madaxda qaranka ay ku garab istaageen dib u dhiska maamulka galmudug waxa ayna wasaaraddu ku mahad celinaysaa kaalintii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheere oo ku qaatay dib ugu yeeladii galmudug cusub sidaa oo kale waxa ay wasaaraddu u mahad celinaysaa odayaashii dhaqanka ganacsatada siyaasiyiinta dhallinyarada iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo farsamada ay ka qaateen hirgelinta hannaanka dimuquraadiga ee uu ku dhisma maamulka cusub ee galmudug ugu dambeyntii wasaaraddu waxa ay ugu baaqaysaa bulshada reer galmudug inay garab istaagaan maamulka cusub oo ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka islamarkaasina galmudug ay si xor ah iyo xalaal ah ay ku dhismato si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha gudaha oo in muddo ah lagu canaanan jiray inuu halkaasi joogo islamarkaasina arrinta xaliya ayaa iminka nafta kasoo go'day islamarkaasina waraaqadan iska soo jaray war saxaafadeedkani asigoona kadib si raaxa ah magaalada Muqdisho ugu laaban doono bilaabuuq maadaama in muddo ah halkaas lagu cadaadi jiray si kastaba ha ahaatee lama oga waxa warka kasoo bixi doona ahlu sunna wal jamaaca iyo meelaha kale waxaana macquul ah beesha caalamka inay mar kale sii taageerto sidoo kale war iminka soo baxay ayaan arkaynaa oo ah shiinaha safaaradda Muqdisho kuleh inay ayagana taageereen madaxweyne qoorqoor taasi waxaa meesha ka cad in beesha caalamka ay taageereen go'aanka madaxweyne Farmaajo Khayre ay kusoo sureen qoorqoor hase ahaatee bulshada miyay taageersan tahay qodobada xasaasiga ayaa dib ka imaan doona fadlan la joogo.